assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kul wa naksan sahib yalla waxaad ku soo dhawaatan barnaamijka aragtida san iyo ogolta weyne oo si toos ah kaga imaanaya warbaahinta si taxarrunteeda dhexe degmada Jowhar barnaamijkeena maanta wuxuu si gaar ah ee kaga imaan doona tuulada Kulundi oo u dhow degmada Jowhar ka waan ka soo diyaarinay barnaamijku isla markaasna dadweynaha aragtida aan kaga soo ururinayni tabaca halkaas ka jira sanadkani islaandii hore la soo dhaafay waxay ino sheegeen sida sanadkani islaandii hore waxyaabaha ay tabcayeen iyo sidoo kale dhibaatooyinka halkaas ka jirtay oo kuwa qaar ka mid ah shacabkii aan kula kulmay halkaas oo iga warbixiyay xaalka tabaca degwa tuulada Kulundi Daawud Haaji Maxamed Mahdi Daawud waxaan ugu wartaa xaaladda sanadahaani beeraha Kulundi wax soo saarkooda ee sanadihii hore wax soo saarkooda sanadihii hore aad ayuu fiicnaad haddii macnaha biil aan saameeyay tuulada Kulundi si kale waa oo beeraha xagga oo beeraha aad loo dadaal ila biil aan saameeyay si kale waa koroonahay xagga biil aanta marka in wabiga biis ka warmo wii biisa waa mugi go'aan boqleena anoo keenay lacagtayna baxsanay hadda waa kaas waa socodaa bidnaay kariin motoranku aan ku bambeeyayna beerihii marka sanadkan maxaa tabacdeen beeraha sanadkan waxaan tacabnay bariid iyo galney bariidkii motor hadda ku waraabinayna marka bariidka sanadkan wax badan ma ku fiican yahay maya waa miisaaniisa aad u liidataa miisaaniisa aad u liidataa galneyda si waa ka sii daran tahay aad ay u baabaadi biil aan u baabaadi biil aan taasana saameys ma si kale waas ka roogna biil aan ma roobkiya mise wubigi iyo roobkii oo macnaha beeraha gooy iyo gadaal sadan wubigi waa iska jawaayay dadan leeyahay wubigi gadaal gab u sii boqleena hadda lagu qodi haddana motoran ku bambeeyayna jangafay aan beeri ku bambeeyayna si kale xaaladdeena waa koron tahay waa iska fiican tahay beeraha dibkaas ka jiraada sanadkii hore maasha Allah aad iyo aad loo deeqsadeed sanadkan biil aan iyo beeraleyda iyo shaqo la'aan dadkii tuulada sidii macna isku ay ku badbaadi lahayn isku badbaadin waa mashmaan biil aan iyo waxa ka dhacdi iyo shaqo yaraan maanta beeraha dalaga si fiican bas u xun yahay waxaana keenay roob yaro iyo biyo xumo biyuhu waxa ku sii wajahan haddana iyadoo saas loo tacbi ay dhacdibo sideedaba kiligii biyihiis markii go'aan waxay sii gaartaan tan inaan matoor saarno naftirkayga hadda ii jeedin afar kalaan beer matoor saaro weli nimi ii dhalan haddana biyo kalaas iga sii rawaan marka waxa waa waxa ilaahay keeni waa alxamdu al shukru al mulku wuxuu ilaahay na sii waa ilaahay aan ku mahadinaynaa haddana waxa rabnaa inaan ilaahay disiraho aan ka dhirfan wuxuu ilaahay keen aan ku mahadino oo matoorkiisa shalay u saari jirno oo iskiiga saarno hadda dadka masaakiimanka oo u kaalmayna oo cabashada loo u dirineynin hadday waxna ayno keen karaan oo si muslimnimo waxna u keen karaan waanu keen karaan waa iskiiga baahanna een sanadadii hore ee sanadkan een sanadadii hore bal dalaga soo go'i jiray ee sanadkan een markii laga tagay biyarada ma jiraa wax soo go'ay wallahi sanadii hore ee sanadkan sanadii hore wax soo go'i waa jiraan laakiin ma badneen biya gooy sanadkan waxa ka sii dhacay biyo xumo iyadoo dhulku wax lagu awuuri dhulkii wixii lagu sii awuuri wax hadii xareedii ku dhacday saddex kale uu rabdo hal mar uu xog badan law marna waa rab yaraay lamadii mar dalagii dhulku lagu dhigi waaba iska baabaay matoora hadduu nafaqayno waa matoorkiin waxa asba gaariba hadda ina macna beertii la waraabay oo liira beerta wax ma dhaleys oo iskiigi sii guuro oo xoolo laga godo hadda waa $100 iskiigi siino ba makiina lagu fali bariis lagu shubo waa laba looro jeef bariidkii lacag laga soo bixi waa la fali hadda bariidkii hadii biil uu waa nin walba xuur tawar mu beerta ma biyo kar la u iskii gaday marka intaas oo cawsho dhib a jirto ay idin sheegayna een markii laga soo tagay een qasaaradaas fara badan ni gaartay een bal wubiga asiga biyihiisa ka warma wubiga biyihiisa hadda alxamdulillah xogo yar waxaa kistoon xariis aan ku helni matoor aan wubiga beerta agteeda aan kiliga aan ka saarnoona wiishaa noo yimid as ilaahay noo keeni wiishkaasaa siday aan beerta agteed aaga saarnoona aan aga waraabsanoona laakiin dadkii naga sii xageeyo waa heluu hayaan biyo fartooda waa deystu hayaan laakiin anako inta soo jirno biyo ma helooni lacagna waa naalaga rabaa in naalaga qaado hadda keliga naftirkiisa oo qodon lacagaa naalaga rabaa matoorna ku waraabuna haddiin diidnin xirigaan u yaal hay in matoorka marka mid adiga iskaleeda miyaa mise waa mid qof iskale oo isla markaas adiga biyo si kireysleh
قف على هنك سو إيجارين هنا قف كاس معنا شدالة وكيسنين على واتن لتر كيسنين على واتن كاس لتر على ساعة صدق كناس نو رفنا وإيساع ذي كوجرت العكتيه ذا الجربي هذا شن ساعة كوجرت هذا لح ساعة كوجرت تضاس تضاب ساعة كوجرت العكتيه ذا برت ديجي هذا ونك هذا ولا الكيا وحوك سوا سنتك وعدي ويز هل دولار أقصو مش أسكو جوجو أصل ما كوبيشتو أبيعني هذه بيع وزنه وأسكت أفكر تايلا لور إن مركا أديجا أن سداس رفات كاس أمري أن خرش كاس نقول بيه إن بيرت ما لقيا بقى إن سو صارت خرش كذي لقى مياه واي بيرت إن خرش كذي سو صارت لقى مياه واي لاكو عل إن تسور كحنون إن تس إدنك إن تسور كحنون لا إدنك أو كحنون لبكاس لس كاس أنا صار علاش كو هاي وا ان خوش الان دانتا ها واخ بل ما حال قبطو معنا هدي ادي بيرتي اكتادي نين ولالكا موتور سيرتو ادمدي عيلك سوبتي زا حتى ان بدر كاينو بيغونو الماين وبان ان سوق غينونا شدال كسو غدونا نكانا موتور سارتي ادي تادي انجكو تاسك لا موتور على سيرو مدي وعلى ذا نعس دي غاد ما كوباوي نكان بو سارتي سارو سوبتس ان سارونا ان موتور بيرا اما ان هل اما وين حق الان كويني نصيب كاسا بيري موتور لو سارو إلا هذا المطر سارو باني وحكى لهرسك ملها إن مركا دلقي أد بيرتين واتسوسارتان مركا سوق دلقي أسي ملقي أبا إن مركا سوق بيسان إن أد كوشان خلفي عن أو نيه كبكرو والله هدبو حق الله يجران إن وحنا كبكرو إن وحنا ونك وحنا قويكرو إن يهين هدبو حيقلوك يكويلان لاك إلهي وحق لكن هرات وبرتين كبرن بالايجا عند سوق جيسن دخالف يعم مكسوح الرضا دخالف يعم دلك يهرو لو البير دخالف يعم ولا سهل لك هذا واحد كل كده كل بي تعب كان هذا تعب كان هذا هذا كل كده وي أنا تعبت هذه بيرتي بي كلها أنا سوق جيس تهر وتعبت محدي ذا لقنا ما هي تيرين ما هي تجيلنا ما هي تسوق جيس وسكدي بيرتي ديبكم ماشي سكيمة مارك وي مرهر لو تعب لو نبه هذا ما أنت يقلم بو مركا السنة ده سوسعده ملقيها بقى نسكي بدل عن سنة ده سنة سوسعده هديس إلهي رب نظيف أن سيو ووح وحنا قوينين ووحنا كلين هديس نسيو وحواله لا نقول كحواله لا لا كدي رب زائد أسدقه نقول كحمل جيلا نقول كان بيولو إن سنة ده معانا خاتن بيا لواي سنة نبيا سنة نبيا ها سنة نبيا لوا لواي نوا سنة نبيا ده تقوينو مركا وعي كنقطة حق إلهي كنقطة ونقوم أود له مر إلهي وكو بدنا فابك مر إلهي وكو يرينا مر هو بيجانا بنانك إنس كو وصو شو أدي بنان مني كو صقر شو هاي بو الحر حر أبو ما أنت لا نفطر كذا ما شاء هدي أرك تل وعن إكني سجاشن السجال كارك أباور عن إكني عن كاسام بال إنتي الأنصارني عن إكني هدي كاس إن إنت نص فوق الهد بلد كام ولا بحلاي خلاص ما حكين بيها بتنا باري وقائم هذا ما أنت ما حكدا إن بي مطر صارنا أمر إلهي وأمرك وأول بأود إلهي وما سأل الحمد لله رب العالمين أنا وحلي رأي آدم عمر داود وحن كل خمات طولد كالوندي أمرك حلي يوري حلي دنبو فصلا سدح دان فصلا دنبو فساد آيا جرو فساد آيا جرو أمرك باري وأقوان فصل كي هور واقعون فصل كي لمات واقعون وحاهيري وحبريس وحبريس هير مان قليد وابعدي هذا ما انت عندنا حوغا قليد العبوري قليد يادي العبوري حريدة خادي وحا اكسوهيري وحاواي بريس وحاد بريس كبركيس ومعنا عندنا اون وفدلي حلي هور حوغا بيفي عنا لاستي هدي هوي او نقوي وحي نوغا وقرين مرك مركاني وحوا كلي على الشبرة كورابنا كلي على يرئن وجران عن كورابنا معنا كلي على كليح مكورابني كو كلي على كيرك حوجا حلو أور قلي لا بريس قلي ذو بعدي وقودي بحق سهير بريت بريت كان خاركيس وابس بريس كبركيس أسود داول شو أو دنتبه مركا أنا معنا تعبك حوجا ساسا دواتة على عمره قلي ذي أرتي إذا علمي أي إسكو قاضي بو حريدة لأوغوز مركا معنا حليق تعبك هدانا معنا بيري دايوة لكن معنا وح والوفل معنا ملا مركا سنة كانت واحد تبع أي مسوق إين مساء سنة كان واحد تعب وسوق إين مجرام ما هداي واحد سوق إين حوجا ير بريسا كو بريسي وجليفا موقف قفك وصوري هذا حوجا أوغوستي
beerta saxooga wax baa goostay wiil beer kale oo aad soo go'ay malaha in briska in siga galeeda muxuu kala duwan yahay haddii dhulanka ay wax soo saarka briska galeeda briska waxa waaye xoogaa asaga kastoo biyaha waa iska celi karaa haddii fasaad oo macnaha daad weyn u sumarin iyadoo daad weyn u sumarin aas cudur ku dhacay briska saasuu isku baabaayo briska maxaa lagu sheegay marka briska cudurka cudurka waxaa waxaa la yiraahdaa gaduud iyo liiraa gaduudis waxaa la yiraahdaa ku dhacay kuwa oo macnaha kuwaan oo bartaan oo tuul oo baldku u dhow xoogaa badbaadiyo baris kalena waa baabaay rooba baabaay kan kalena tarxiya u dili baa sanadkan macnaha sanadkii hore kii hore waxoogaa jaliif oo baris la helay laakiin macnaha baris bariska jaliifku waa yari kuwaan yar oo baldka agtiisku yaalmaan beera barkood hadda gidisa lu haya waa wax malaba ma jira tuulada wax u gaar ah ay soo saarto tuulada tuulada gaarkeeda waxa leeba galey iyo bariis intaas la tacabnay anaku wax kale mataxoogaa oo qudaar qudaar ma jirtaa qudaar oo la dhahayo in waxaa ka helaysaa kaluunka si gooni ahaan qudaarta waxa waaye xoogaa meelaha doodoonka waa la iska dhiga meelaha godkee macnaha sideedaba waa qudaar iyada biim u adkaysi karta qudaarta biiwak adkiin marka meelaha doodoonka ayaa lagu dhigaa wixii haddaanka dib qoraxdeed eebo marka sanadkan dhibaatada ugu weyn ee beeraleyda haysat maxay tahay beeraleyda sanadka ugu weyn waxaawaaye waxaa haysto macnaha ninka bani aadanka waxoogaa tacab hadoo tacaba rabaa disiraa waxa isu baahanya nafaqo macnaha tabardaraa jirta xoola malaha xoola joa aan gadana a beer ku falaysamnaysa waxa waaye kulle aad tabu kala iskaga jirtaa maan wax haddaan beerahay waxay u baahan yahay xoog in makiin lagu falo makiina haddii lagu falo kadib haddana haddii oo abuurkiisoo toos waayo in la kawaabeeyo oo macnaha la abuuro oo biyo la mariyo wixiina macnaha tabardaraasaa jirto wax oo isbixi karo malaha xoogaa yar briskan xoogaa briskan waa kan waa dhimiya briskana dadka dhan misla qabaana waa mitaa waay mitaa waay galeyda laakiin xoogga galeydaas ahay galeydan waa go-day waa go-day sanadkan soo socdo ma bariisa lagu celinaa haddii sanadkan waxaan jecelinahay xooggiisa horta unug faryaalka wixii bu faryaal yare galey waa xoogga dhan maanta galiya u badan briska waa yaryaa kiliyaalkan yarkao dhan galiyaa lagu dhigaa hadda waxaa briska loogu dhigay macnaha ay go-un ama ay go-day macnaha briska loogu dhigay briskiina cudura ku dhacay briskiina gaduudi waxa la yidhaha dili marka tabardar waa jirtaa badadka macnaha kaalmo waa iskaga baahan oo macnaha gacanoo la siiyo berliya isna berliyan masaakiin waa hertabo kale waaye waxa waaye qof walbo alxamdulilah wixiis macnaha ilaahay macnaha oo arsaaqo oo iskiiga joogaay maana wax haddaan wax islaamo oo meeshaan joogo malaha kaalmo weyn waa iskiiga baahanay in nagu kaalmeeyo oo gacanoo siiyo waa iska rabnaa waa beerley masaakiin waay qabihii dhexe barnaamijka ayaan isu soo gaarnay waa qaar ka mid dadkiaan soo kulannay markana aan milicsano dadka kale ee barnaamijka nasiib u yeeshay aan kula soo kulmay tuulada kaluundi roobkii sanadkaas roobku lama raxmad la dooyay lama raxmada wax ku dheeshay
kasoodib midna bilaana dir kadacdi beeri ma gurum ma keenay beeri marka ibar waa ibar waa beeri maxaa si khaas ah u tabacadaan ee kulud ahaan galay bariid yaanyo qudar qudar al tabacadaad wuu waxa saar ki al qodi buldoos al saar go wubigi FTC hada motor saar sidii qudarti al waraabsiga ilmi al niki qudar tabacad ilmi iski biicaba aan guri sidii ala wadiga ninki galadna qoyskiis iska qaata marka haddi sanadkan ma jira waxaad filaysanaysaan oo isdhaysiin beera waa idin soo gaaray maya awur di helno awur oo sanad kalaan oo beerta mushit maane wax kalaan dal filaysay ma sanadkan ada ninki jalo jalo qofki walaal awur kok kombarkiis ma oo taala ba awur kuma oo yaal beerti waa gudun taal walaal aan dirkso qaada ki oo walaal oo awurki sida oo qaada sida oo tacbaan marka ma qabteen raja ah inaad tabacdan markale oo aad nasiib bisaa maadaam saddex sano waa beerti wax ka waydeen isleedin tabacdan oo aad kala doontaan hawas ka tacbeena hawas ka nasiib seena sanad oo dhaafa ma la hawas ka nasiib saadi mas abacda mas abac ma la ka nasiib saadi giliya qarash sanad walba giliya hawas giliyana qarash kulay markuu ilaahay qadar oo ilaahay oo la qadariyo ilaahayna waadiyo ee noqoy arantay marka dhulka ma dhulka nabaad guurka oo qiimid mise dhanka kale sidiis kale oo sanadahan dambe wuxuu yahay ramadaan sana saasa warkii qaabkaas dhulka dhulka nabato roobkana wati indi biya wuu maraasku buuxsama biya isku qorshweyn biyi oo wiig soo baxaya beerihii jaay tagay wax dhan ku dheelay san hore saasa ahayd sanadkan roob wax ku dheeli een beeraha maanta tabcooda aad ay u liita biyaro jira aweyd een wiir shabeel maalmahan waa liita waxaan aragnaa beer qaar oo biyi laan u dhimanayo sanadkan maxaa idin tabcay waxa tabcana bariis beer oo badanaa ajir oo lagidi oo biyi laan ku dhacay qeerna matoor hadda wixii loo basare karaa ayaa loo basare doonaa marka ma isdhihi karaa dalagii oo fiican ayaa kasoo bixi kara sanadkan dalag fiican ayaa soo bixi kara kuwa hadda matoorka loo hayo rajo weyn ayaa laga qabyaa aad u wanaagsan sanadkii hore iyo sanadkan balse maxaa farqiga u dhexeeya sanadkii hore iyo sanadkan farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya sanadkan biyo fara badan ayaa laastii beeri biyo ayaa ka buuxi laakiin sanadkan biyo la'aan ayaa ka dhacday beeri dalagga sanadkii hore soo go'ay ma isdhihi karaa kii aman sanadkan waa soo go'a ma isdhihi karo ma la dhihi karo dalagga maanta soo go'ay aad u liitan sanadkii kaloora bi aad xoogaa ayaa laastay dalagaasna oo aad iyo suskar kacnaa hadda bi laan ayaa se bariiskii isdin aad weyn ayaa ka imaanayna marka in bariiska oo kaliya ma tabacdaa mise wax kale jiraa tabac bariis sisin gale digir intaas ayaa tabacnaa marka waxa hadda soo saarka marka aad wax u tabacdaan in ma jiraa suuq aad geysaan oo laga la sii godanayo in badan bariiska oo beer aad soo go suuqda u baliya suuq leelo isticmaalaa bas marka dadka suuqa iibsado dad ma jiraa oo idinku imaado tuulada oo idinkasi gato oo idan dhaho bariiskan si aanaa suuq geysanin joorlelu iibiya bariis dhan tuul loo imaado ma jirabo intaasi waxaan ku faafmeerayaa barnaamijka aragtisan iyo ogaal dadweyne oo si toosa adi kaga imaana warbaahinta arruntada dhexe degmada jawaar barnaamijkiina maanta si gaar ah wuxuu uga imaanaya tuulada kaluundi oo hoos timaada degmada tani jawaar waxaan rajayn doonaa hadduu eebbaha ubinaali ka noqdo barnaamijyada xiga iyo toddobaatyada xiga inaan sidaan oo kale aan tuulooyinka galna ayagana sidoo kale aan kaga soo wareysan doono xaaladda tabaca sanadahani isla markaasna aan idin soo gudbi doono barnaamijkii odee kaga imaanaya warbaahinta city xanuunta dhexe degmada jawaar waana geta barnaamijka zeke soomaali soo socodsiinay zeke soomaali ayaa soo saaray dhanka kaamilada tuulada kaluundi waa mahad arge midda gudahana waa uu karyare tani iyo kulanti dambe sidaa ay nabadgelyo waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya